falcelinta ugu badneyd ee negatifka ah aan kala kulmay waxay ahayd dumarka. Waxaan ognahay gabar Soomaaliyeed inaysan kugu fikir noqon karin ba, waa la soconaa arrintaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo alaaba idinkala soo hadla channelkanaga quruxda qoyska tu. Inta waxaa idin wadaa ma taqaanaa? Qodobka xasaasiga ah ee maanta aan doonayo inaan idin la wadaago wuxuu yahay mid ka mid a qareemadii u doodayay wiilashii lagu soo eedeeyey in ay sida foosha xun ula dhaqmeen una dileen gabadhanada yareed ee Caaisho. Mid ka mid a qareemadaas ayaa cabasho aad u baaxad weyn ka muujiyey qaabka loola soo hadlo malaha dad badan baa dee luuqa u galo oo beejkiisa kala hadla, telefoonadiisa ka waca, maaseeje u diro. Cabasho aad u weyn. War wuxuu leeyahay walaalayaalow, war dhibkan adigu haysan iga daaye, war caydi iga daaye, war aflagaadada iga daaye, war arrintan waa arrin shaqadayda ah, laakiin waxa kaleeto u caddeeyey ood fiidiyowga ku daawan doontaan in arrinta Caaisho iyo qaabkay u dhacday uu aad iyo aad uga xun yahay. Laakiin markuu gudaha ku jiro oo xilliga maxkamaddu ay taagan tahay uu hooshiisa gaarka ah uu fushanayo, balse markuu bannaanka u soo baxo arrinta aad uga xun yahay oo uu la murgoodo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka kale oon idinla wadaagay wuxuu yahay gabadha isaga xaaskiisa ah oo uu sheegay in xadgudubyo badan loo geystay ama laaf laga adeeyey, isagana fiidiyoga waa idin kugu hayaa. Laakiin waxaa kaleeto uu sheegay in isaga iyo gabadha xaaskiisa uu qabo ay ku kala aragti duwan yihiin kiiska Caaisho guud ahaanba ay ku kala aragti duwan yihiin. Waana ammaanaynaa gabadha xaaskiisa ah sida ay macnaha waxa weeyaan uga fikrad duwanaatay sayigeeda, taasoo markaa taabatay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kana damqadeen rag iyo dumar meel kasta adduunka ay joogaanba. Waan ku ammaanaynaa maadaama gabadha xaaskaaga aysan kugu fikir ahayn, maadaama hooyadii adig ku dhashay Allah cumrigeeda dheereeye aysan kugu fikir ahayn, maadaama gabadha kula dhalatay Ilaahay cumrigeeda iyadana ha dheereeye aysan kugu fikir ahayn, dabcan gabari waa hooyadeed, gabari waa gabar, ma kugu fikir ahaan karto. Annagoo og dhibaatada Caaisho soo gaartay oy gabdho fara badan iyo hooyooyin fara badan u ilmeeyeen, macquul ma noqon karta gabadha xaaskaaga inay kugu taa karto fikirkaaga? Waa arrin jirto. Idinkama hor dhacayo fiidiyowga intaanan u gelinse, subscribe haddaad nagu cusub tahay, saar channelku waa channelkaagiiye, bal fiidiyowga ila daawada kadibna aan isku soo laabano biidhnillaahi albaari. Horta waxaan rabaa inaan dadweynaha fariin gaarsiiyo message, gaar ahaan waxaan rabaa inaan u sheego dumarka Soomaaliyeed oo iyagu qadiyadan gabi ahaanba dhinac ka istaagay, falcelinta ugu badneyd ee negatifka aan kala kulmay waxay ahayd dumarka iyo dhalinyarada intooda yaryar oo haweeya ah jiilka dambe. Wax fariimaha ah xanafta leh oo negatifka oo filagaadhada leh oo cayda leh oo waxba aan lala harin, boqolkiiba sagaashan waxaa badan negatifka badan. Laakiin nolosha gaarka waxaan ahay qof waxa waaye naxariis badan, Ilaahay baa naxariis leh, ka damqaday oo ka xumaaday falkii loo geystay Caaisho, ehladeediina ah mid ka tacsiyeenaya dhibkaasi soo gaaray. Waayo aniga aabe ah gabar baan qaba, gabar baan dhalay, waan ka damqanayaa markaan ka soo baxo waxa weeye jalsada, meeshay ka socoto qadiyadu dadkan la mid ahay ra'yigay ka qabaan baan ka qabaa. Dhalinyarada aadka u isticmaala baraha bulshada, war aniga waa dhaliili kartaanin, waana iga fikir duwanaan kartaanin, ceeb maaha. Waxa weeye waa kuwiina fariimaha qallafsan oo xanafta la isoo dira iyo kuwiina waxa weeye kuwa positive-ka isoo diraba. Waxaan rabaa messagekan inaan gaarsiiyo dhalinyarada social media isticmaasha, warrimayaho rag iyo dumarba wixii dhaliila waxa weeye xorba utiin feel free. Laakiin waxaa rabaa inaad ka waantoodaaniin aniga qoyskayga, xaaskayga, waxa weeye waxyaabaha meel ka dhaca kuwa qofka maarag oo sawirada aada isticmaalaysaanin gabadha guriga ay joogto waa innocent, waxba hawshaa kuma laha. Tabtaas Caaisho suuqa lagu difaacayo, gurigayga laga difaacaa. Gurigayga markaan tago waxaan uga tagaa Caaisho, maxaa saas u yeeshay, maxaa saasa ya. Markaasaan xaafada waxaan u sheegay, waxaan ihahdaa war Caaisho annagoo dhan waynagaa maqan tahay. Caqabadan guriga social media aad wax weeye waxyaabaha saad iga dhaliilaysaan intaa in la iyo ka badanba gurigayga iyo gabadhayda waa la iga dhaliilaa. Marka please waxaan rabaa inaad joojisaaniin,
sawirada isticmaalaysaanin hadallada xanafta la oo kash macnaha waxa weeye qoyska iyo waxa weeye qofka qiyamkiisa meel uga dhacaya laakiin qadiyadan wixii aad ka qabtaanin iyo qareenkii difaacayay blayboygii waxaasi oo dhan xor baa u tihiin way ila tahay in fiidiyowga aad daawateen oo aad ka bogateen islamarkaasina dad fara badan ay tixgelin doonaan waxyaalo fara badan uu ka cawday sida cayda aflagaadada oo kale aysan ku habbooneen shakhsi bani aadan adigoo kale ah qofku waa qaldami karaa qaladkiisa inaan saxno waa waajibna saara inaan uga nasteexeyno waa waajibna saara laakiin cirdigiisa isagii qoyskiisa inaan cayno oo aflagaadeenno waa ceeb shacabka soomaaliyeed waan ka waanin lahaa dhallinyarada social media isticmaala arrimaha uu ka cabanayo oo aflagaadada iyo caydu ay ka mid tahay aad baan oga xunnahay biidhnillahi albaarix marka walaalayaal horta cabashada qareenka laba arrimood inuu u kala qaaday waad maqlayseen uu dhahayay marna dee markaan meesha shaqada joogo oo qareenkii aan nimankii difaacayo dee shaqadaydii iyo hawshaydii baan gudanayaa markaan albaabka ka soo baxana dareenka bulshada kale ay qabaan baan anigana qabaa minis wuxuu og yahay ama dareensan yahay in arrintani ay tahay arrin dad fara badan ay aada uga wada xumaadeen isaguna uu na tusinayo in arrintaa uu ka xun yahay laakiin qodobkaan isweydiinaynaa wuxuu yahay arrintani imise qareen baa loo soo bandhigay oo ka gaabsaday waxyaale waxaa jira damiirka qofka bani aadamka uu diidayo ka qaybgalkeeda sideedaba qareenku macnaha waxa weeyaan qof kasta oo dhibana ah hadda wiilashaas way xiran yihiin wiilal soomaaliyeed waaye way xiran yihiin maadaama ay xiran yihiin maanta xabsi bay ku jiraan oo qof free ama ahno banaanka joogo marka waa dhibanayaal waa maadaama ayagii marka hore ay dhib geysteen oo lagu soo eedeeyey oo xeer ilaalinta iyo maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanku intaba isku raaceen in dil toogashaa lagu xukumo waa ay xiran yihiin maanta dad banaanka joogo oo free ah oo waxay rabaan sameyn karo ma ahan laakiin damiirka qofka bani aadamka ah waxa uu diidayaa waxyaalo badan inuusan ka qaybgelin baan u ogoleen tan oo kale caayisha oo kale gabar yar oo 12 jir ah oo rag odayaaloo intaa la-eg ay kufsadeen sida lagu soo eedeeyey dileen jirkeediiga gooyeen qaabkay oola dhaqmeen aad aragteen dad waxaa jira marka qareemo waxaa jira arrintaa ka gaabsaday oo diido yira anaga kama qaybgelen okay isagu marka waxaa kaleto idinta caddeynayaa qof kasta oo lasoo xiro dembigu doonaha geysto ama macnaha waxa weeyaan hala xukumo oo qofkii xukun ha ku dhaco ama firiha laga dhigo marka halasoo daaye laazim waa laga maarmaan inuu helo qareen u doodo inuu helo laga maarmaan waa waxaan wax ay dowlada sameeyeen oo laga soo shaqeeyey laakiin haddee qofka loo doodayo oo arrintiisa in la galo ay habboon tahay iyo qof aysan habooneyn baa kale aho arrimo qaabka loo kala galo ayay ku kala duwan yihiin inuu qaran yahay uma diidanin haddaan ahay dadka social media isticmaalo dadka uu aadka uga cabanayana aan ka mid nahay in uu qareen noqdo oo dad lasoo dacweeyey ama dembi lagu soo oogay inuu difaaco la iskuma haysto waa wax qaanuuni oo adduunka oo dhan ka jira laakiin systemka looga qayb qaadanaya baa la isku dhaafay systemka looga qayb qaadanaya arrintan baa la isku dhaafay oo ah war arrintani macquul ma tahay in qof damiir leh oo soomaaliyeed oo gabar dhalay ogna inay gabari dhashay ogna inay gabari u dhaxlay ogna inay gabari la dhalatay macquul ma taho ma ka suurowdaa in barnaamijkan uu galo oo difaac uu ka galo waxaa la isku haysto oo qareenka aan ugu jawaabay waxay tahay arrinta dadka ka dhaadhicla waa arrintaas oo la doonayo shacabka soomaaliyeed inaad uga istaagtaan oo aad dhahdaan baddaan ma gelino midda la isku haystahay horta qaarina waa midda qodobka kale oo shacabka soomaaliyeed la wadaagaya wuxuu yahay ninka maanta wax difaacaya waa qareenka ee ma aha xaaskiisa in cirdiga xaaskiisa lagu xadgudbo ama la aflagaadeeyo xaaskiisa ama sawirkeeda sida haddaba isagaba sheegaya la wadwado meelaha lala warwareego waa macnaha waxa weeyaan waa prohibits waxyaala mamnuuc waa mamnuuc ma wanaagsana gabadhu waa gabadh soomaaliyeed isaguna wuxuu sheegayaa in guriga arrinta bannaanka ka haysata ay gurigana ka haysato oo macnaha waxa weeyaan gurigiisa laftirkeeda xaaskiisii isagu isku dhagan yihiin oo dhahayaan maxaa arrintaa u gashay maxaa macnaha waxa weeyaan arrintaa uga qabgelaysaa gabadhaa waa la dulmiyey nimankaa dembiga waa lagu helay ha lagu soo oogo ha la dilo gurigay ka haysataa marka middiisii gurigaaba ku filan social mediaha fikradaha kala duwan ee loo soo bandhigayo waxa ka sii daran maanta xaaskiisii ay isqabeen oo xalaasha ahayd oo caruurta u hayso guriga u deganeed baa ku dhegan marka taas waxay caddaynaysaa oo caddayn u tahay gabadha xaaska uu qabo iyo isagu inay kala fikra duwan yihiin
isaguna xirfadii uu soo bartay uu ku shaqeynayo gabadha xaaskuna damiirkeedu uu diidan yahay qaabkan iyo nidaamkan ay wax ku difaacayaan oo ay kala weyn tahay dhibkan gabadha yarta ah ee masaakiinta ee aan qaan gaarin gaaray ay kala weyn tahay macnaha xirfadiisa soo marka labada qofood ayagoo isqaba oo isjecel oo macnaha waxa weeyaan guri ku wada nool oo owlaad isku haya bay ku kala duwanaan karayaan opinionka ku kala duwanaan karaan aniga idea aan yeelan karaa gabadha xaaskaygana idea kale yeelan kartaa oo fikrad kale ayay yeelan kartaa soo marka dhalinyarada social media isticmaala uu ka cabanaya uu owlayahay gabadha xaaskayga in lagu xadgudbo ma aha waan ka raali gelinayaa dadkii arrintaa isticmaalay oo sidaa sameeyeyna waxaan leeyahay waad ku qaldan tihiin in gabar soomaaliyeed aada u maagtaan ninkeeda lawyer ah awgeed inaad u maagtaan ama garyaqaana u maagtaan waa qalad waana lagu wanaagsan yahay in arrintaa lagu sameeyo anigana haddii aan cabdulaahi macal xuseen horta barnaamijkaas anigu gabadha xaaskii waxaas anigu kamaanan hadlin laakiin waa raaligelin baan ka bixinayaa oo gabadhaas in macnaha waxa weyaan lagu xadgudbo aad baan ugu xunay maadaama ay tahay gabar soomaaliyeed oo aan ognahay maanta gabar soomaaliyeed oo jiri kartaba aysan jirin oo adiga ku taageersan iyo dadka adiga kugu fikirka ah idin taageersan inaysan adduunkaba joogin waan ognahay inay arrintaasu waan la soconaa laakiin waa ka xunnahay dadka siyaabaha kale qaldan ama siyaabaha qaldan usoo qaatay fikradaha noocaas oo kale ah waa wax aanan wanaagsanayn arrinta kale marka aan ka hadlay waxay tahay isagu laftirkiisu qareenka laftirkiisu waa uu qirsan yahay in arrintan uu aada uga xun yahay laakiin dee duruufo jira awgood ay u geynayaan ama xag maslaxad oo lacageed ha u geyso ama xag uu isleeyahay ismuuji oo maanta shaqadaadii gudo ay u geynaysa labadaba way noqon kartaa inuu ka xun yahayna wuu dareensiinaya annaga wuu na maqashiyey oo wuxuu yidhi arrintaas marka mara shaqadaydan ku jira oo howl baan gudanayaa laakiin markii albaabka maxkamadda laga soo baxo arrinta caaisha si gaara bay ii taabataa buu yidhi soo marka halkaa waxaan ka dareemaynaa in qareenku arrinta uu ka xun yahay uu ka joogsado baan ka codsanaynaa insha allahu tacaala inuu ka joogsado uusan arrintaa mar dambe u laabanin oo labadii maxkamadada hore oo lagaga soo guuleystay ay ku ekaado uu yihahdo nio ani labadaa maadaama aan lagaga soo guuleystay arrintii halkaa baan kaga harayaa inuu yihaahdo ayaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala maxkamadda insha allahu tacaala mar dhow ayay furmi doontaa sida ay xeer ilaalintuba sheegtay oo markaasi si daahfurnaana sidii markii hore daahfurnaanta u ahaydna haddana daahfuraan ay u noqon doontaa kiiskii gabadambaysta ahaa ee caaisho insha allahu tacaala aan xaqeeda ugu raadinayna haddii aan nahay shacabka soomaaliyeed meel kasta adduunka aan ka joogno rag iyo dumarba maxaa yeelay arrintan waa arrin saameyn aada u badan yeelatay dad fara badan taabatay caaisho kiiskeedu kiis wuxuu ahaa ku cusub geyga soomaaliya geyga soomaaliya aad buu ugu cusbaa ma aysan dhicin gabar yar oo 12 jir ah oo rag inta lagu soo eedeeyey inay kufsadaan waa ay dhacday oo macnaha waxa weeyaan geyga soomaaliya dhan buu kufsigu ka wada jiray horeyna oga dhacay oo hooyooyin fara badan oo aan ka soo hadli doono siyaabaha kala duwan oo loo kufsaday iyo raadka uu ku reebtay barnaamijkaas waan soo wadaa laakiin kasii hordhicina maayo laakiin qodobka idinla wadaagaya wuxuu yahay keliya maadaama dee kufsigan caaisha kala siman tahay allah u naxariistee kufsiyada ka jira guud ahaan geyga soomaaliya ay kala siman tahay laakiin iyadu si gooni bay waxaan ay u taabteen oo waa la dilay waa madaxa laga jabiyey oo daqara ku yaalla madaxeeda ilkaha oo kale waa laga daadiyey ishan oo kale waa lagu dhuftay nabarro aada u xun ceejaa ku jirtay waxaa kaaga sii daran oo kale bacmadow inta madaxa loo soo geliyey baa inta lagu soo qaaday bac kale iyo dambiil miya salid inta lagu soo qaaday gurigooda horteeda lasoo dhigay waxaasoo dhan bay kaga duwantahay marka kufsiyada kale caadiga ah marka loo eego gabdhaha la kufsaday ama mar hore ha noqoto ama xilligan hadda aan ku jirnaba ha noqotee soo marka taas awgeed ayaa waxay taabatay dhammaan rag iyo dumar meel kasta adduunka ay ku joogaan shacabka soomaaliyeed oo dhan arrintaasi si gooni bay u taabatay dad sway marka kalifaysa qareen in dadku ay si gooni a kuusoo raadiyaan oo maseejya caay a kuusoo qoraan ama ay kusoo aflagaadeeyaan ama si qaldan ay kula soo hadlaan arrintaas jirdilka iyo dhibaatadaas sida ba-an loogu geystay baa guud ahaan taabatay shacabka soomaaliyeed taasaana sabab u ah in lagu soo aflagaadeeyo laakiin ma ahayn aflagaadadu in ay xad yeelataa fiicneed oo ay ku ekaatay bis ah in lagu dhaliilo oo la yidhaahdo qareen arrintii aad waddada waa khalad kuguma taageersanin mana kugu taabacsanin arrintaa ka joog in lagu yidhaahdaba ay ahayd laakiin in laga sii badbadiyo ama adiga lagugu xadgudbo lagu caayo ama xaaskaagii iyo faamiligaaga la caayo arrintaa waan ka wada xunnahay haddii aan nahay bahda quruxda qoyska tu iyo dhammaan shacabka soomaaliyeed ee ku taxan channelkanagaba arrintaa xadgudubka ah waa ka xunnahay qof walbaba maxaa la yidhi
أن تعطي كل حرف حقه ومستحقه من الصفات قف كاستهرت وحافي عن وحقه متاستيق وإن لغو أكايو أي إن لغسي بد بضي ما أهين أما قف كي لعايو قف كفكرة بد كوكا لدوينان كرتان لكن أنا عايدة معها وكارا لقليننا إن مركي إن شاء الله تعالى وحان كارا جينينا ما دام الله بدي محكمة ضضي هوري محكمة درجة كوبات هي محكمة دي الرعفان كلا بضبا ay idin ka diiday awamirtiini ay diiday codsiyadiini ay diiday oo la yiri maadaama cadeey ma buuxa loo helay nimankaas xukun dilba lagu xukumay waxaan ka codsan lahayn in halka kaga harto oo maxkamada maalinta gabagabada insha Allah ta'ala aadan ka soo hormuqanin oo aad tanaasusho ayaan ka rajaynaynaa een qareen xabiib abdullahi ciise ee nin dhalinyarana waa tahay gabar way ku dhalatay wayna ku dhaxday hooyin way ku dhashay nin wax bartayna waa tahay sida macnaha waxa weeyeen iga ka muuqatay oo marka aad u soo sheegaysay martabadaha kala duwan iyo aan dugsiyada kala duwan ee aad ka soo baxday markii CV-gaaga dambe aad background-kaaga aan dib u baaray oo aad ka soo sheekaysay nin waxaad u soo bartay baa tahay marka in insha Allah ta'ala qaybtan xarista oo aad sheegaysay marka aad banaanka u soo baxday inaad ka damqato laakiin gudaha marka aad ku jirto hawshaada aad gudaneyso labada inaad isku qaladana ma ahane qaybta aan damqashadu insha Allah ta'ala ayaan mar walba ka rajaynaynaa in aad kiiska gabagabada ah aadan ka soo hormuqanina waa ka codsanina bi'idni Allahil baari waana ognahay gabar Soomaaliyeed inaysan kugu fikir noqon karin ba wala socona arinta marka insha Allah ta'ala arintaas ayaan rabay anigana inaan kugu baraarujiyo inta kalena codsiyadaada iyo arrimaha kale dadweynayaasha ku taxan channelka naga quruxda qoyska 2 ayaan insha Allah ta'ala qaybta commentiga u daan doonaa bi'idni Allahil baari qaabki ugu soo jawaabana waan arki doonaa haduu Ilaahay ka dhigo kiiska Aishana mar dhaw ayuu miiska saaran yahay dhigta kor ha loo hayo oo walaalkin Cabdullaahi Macal Xuseen intiina barnaamij kale mid dib isugu soo laaban doono hadii aad channelkan ay ku cusubtay fadlan ha ilaawin subscribe waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.